تنانتي إذا مركن كو جوريان كو أقل قليا عاو عاو يوراي سنة إسا برهنا ويدال إسا هدي إلى هاي قدري المحاسي ودمان دونا هدي ودينتو المحاسي وينان تاسي فرح دو وحيكو فرح دو هوي دين هبين كي مركات سيحتان جدا إذا كدعي سحرون iyadana ha weydiin subaxii markaad soo kacdo lacag baad barkintaada hoosteeda ka heli doontaa qaado iyadana sababta ha weydiin saddexda midna sababta ha weydiin sheekadani waxay ku bilaabmaysaa sida tan ninka sheekada ku socota waa Saciid Saciid waa nin ka shaqeyn jiray dadka Saudiga ka shaqeeya aha Saudiga ka soo shaqaystay muddo markii uu soo shaqaysanayay ayaa iyadoo oo sanado badan ka soo wareegeen ayuu wuxuu yimi deegaanada Soomaalida deegaan kamid ah magaalo Rabasal la yiraahdo ayuu tagay dadkan magaaladii markuu tagay baa dawa iska magaalo yar oo kooban waqtigaas oo dadku marfashiyada iska fadhiyaan oo shaah la cabayo oo cadkiya caanaha la cunayo dabeetana ninkii Saciid magaaladii buu kalba afka dhinac u yartaagay waa sanu wanaagsanay dadka kama ag fogaaday dabeetana waxay isbarteenay saaxiibeen nin marfash qaad haysta ninkaas waa nin aad u furfuran oo aad u gacan furan waliba ninkaas marfashkiisa waa lagu qayilaa ninkii Saciid isagu qaad kama cuno laakiin waa booqdaa waa u tagaa shaahu lacabaa uu iskala soo sheegaystaa uu iskala soo joogaa dabeetana ninkan waa nin gacan furan marfashka haystaa oo qof kasta hooyo hooyo hoo ilaahda laakiin ninkan Saciid ee qurbaha ka yimi waa nin gacan adag cidna waxu ma siiyo ninkii marfashka ka yaabay markaa dabeetana maalinkii dambuu sheeko ku dulaalifay markaa suulu wareeyay Saciid maanta sheekan kaaga sheekeynaya waxaa jirtay beri aan joogay carbaha xagga ayaa cadan ayaan joogay dabeetana cadan baan ku bisaaradsanay dabeetana maalinkii dambe waxaan go'aan gaaray inaan ka tahriiban xagga ayaa Sacuudiga aanu tahriibo dabeetana wuxuu markan laba caalamaal saxarihiisii socday ayaan markii dambe ku soo baxay laba ma soo istilaya xuli labadii masbaan kala celiyeen usha ku kala celiyeen usha ku kala celiyeen labadii masbaan marba mid labada mas mid ka mid ah ayaa weerara oo markaan kala qabtaba haddana weerar cusub soo qaada dabeetana wuxuu yidhi lamadii masaan u kala celinayay baa markaan u taag waayay mid ka mid ah ayaan madaxa bashaaqiyay waan dilay waa iska tegay markaan iska tegayaan maraya xadkii Saciidiga aan saxarahay ka dhamaan rabo ayaa wax iga hor yimid nin khamiis xiran iyo cigaar oo faras saaxiibana wata ninkii baa fariskii ka soo degay way salaama alla waa ninkii ii waran salaama calaykum waa ninkii cadowgayga badbaadiyay dabeetana waa ka kuulay maalin ku arkay waa armiyad ahayn ninkii badbaadiyay ninka daalinkaayga badbaadiyay wuxuu war maalin kuwa garanay weligii ma maalin ku arkay dabeetana xagga ku socota waa ka yiri waxa ku socda xagga Saciidiga ayaanu tahriibayaa dabeetana wuxuu ku yiri ka waran caawa haddii aan dilo sii joogto ku marti gelayo dadkana waa igu wuro sidii uu ku marti gelay habeenkii kiyo gurigii jooga ninka aan sheekh ku tilmaanay sheekha khamiiska cadii cigaalka xiraan ayaa sheekh uu yimi ninkii wuxuu ku yiri ninkan horta guriga wuxuu joogaa rabiiran soo sheekha dhaafay hablo qurqurux badan saddex hablooda qurqurux adiyaabtii hooyadood ayaa guriga uu joogaa oo meel kasta dahabku ka suran yahay ninka waa yaabin yahay hablahan qurquruxda badan ayuu isha saaw la raacayaa ilaahay uu yahay xabad kugu yar daran uu leeyahay kawde dabeetana lagama waaye ishu saakaba ula sii raacayaayo alla tana tii kale ka daran ayuu leeyahay dabeetana ninkii baa uu yimi wuxuu ku yiri hablahaygaa qurquruxda badan haddii aad duunayso mid baan ku siinayaa duni iyo adduunye iyo Saciidiga waxaad ka heli lahaydna anaan ku wada siinaya
هدي سطح شروطات بانكو وحدة يا شروطها كسر بحضو سعودي وحوق ما بحنان تونتي سعودي وحوق ما بحنان تونتي نكي ويا بيو ويا بيوري شروطه هدبا حيه وحكيري إن إن أنت إذا مركن كو جوريا كو أقل جريعة عاو عاو ورئيسا نيسا برهنا ويدرئيسا هدي إلى هاي قدري المهاسي ودمان دونا هدي ودين تو المهاسي وين أنت عسى فرح ذو وحكو فرح ذو هوي دين هبين كي مركات سيحتان جدا إذا كدا عيسى رو iyadana haweeyteen subaxii marka soo kacdo lacag bad barkintaad hoosteeda ka heli doontaa qaado iyadana sababta haweeyteen saddexda midna sababta haweeyteen waye wulenik niki halkii buu gabadhii loo guuriyay aroos qurux badan baa loo dhigo ajiiba halkii weenantii habeenkii kora aqal gala inantii habeenkii sidiiba dhadadii ugu daada أتروب كموت صبح مركو صوت وصينا اللعك أيو كهلا بركن تو السيدة ويك لعك مركو قادنا يد دينا كود عيسي أيه نت هبين كي دم بورقادة إلما يدشى إلمي هي بعدين تاي ربيرة وإلمي هي مركو دين تاي نك ويكي إنتي هرا فرحة بسكي كتير مركع وحبينا تي مسؤولة شروطه وبوحية تلات أنا مركي تنبوسين وا علمي هي بعد انتي هرت علمي هي مركي ودين تاي اي اي انتي هل كان فرح ضي اي حين نيسة تاي او اي ميلة تاي او مش حرات ضي قصر كاكا بحيا لغا مشاكيا نكي بيس هين كروا او حناقي او نحي او دعرو مركز سوكوري ستح من كوي ديني هين كستوحان نقود دعا سبوتو نقود دعا ايام حيتا subax kasta lacagtan barkinta ku hoos gala iyadana sababteedu maxay tahay ilmahayga dhan ee dhintay ee inankaygi dhamaayay ee dhintay sababta dhimashadiisii ugu farxayso yaad u xinaysatayna maxay tahay inantii aad yarun bay halka u booday waxay ku tiri warni wadiga furanta aabahayna uu kugu yeedhaya dabatana aabihii baa ugu yeedha aabihii markay ugu yeedhay buu sheekada uga waranto dawaka waxa uu ku salaam aleekum inantayda wad ka furantaha wadna iska tagaysa waxna igu madahid saddex shuruudood aan kugu xireyna kama soo bixin si saddexdaba sababta ana ku sheegay wuxuu yiri horta waa ta koobaad ee dadada habeenkii daada idu ku daaysa waxay ka turjumaysay nimcada eebe iyo naxariistiisa waa talabaad sababtay inantaydu u faraxday ee ay u maratay u dhol cadeynaysana waxay ahayd waxa la tusayay ilmiheedii yaraayo jannada ku jira marka jannada iyo nuurka iyo raaxada ku jiro ayay ku farxaysay waa sababta saddexaad ee lacagtaadu maalin walba barkinta ku hooseelaysay subax walba waxaad soomaanad maqlin buu ku yiri maanad maqlin sheekooyinka ah qof shaqaysto oo weligii shaqaysanaya haddana xoolihiisu aanay korkiisa ka muuqanayn jin cayda la nool suuri lacagta barkinta lagu hoos gelinayay dadka wuxooda xoolahooda waxna ka bixin waayey iyaguna ka cun waayey ayaanu kaaga soo qaadaynay marka wuxuu sheekadii ugu soo gabagabeeyey saciid waxaan u malaynayaa lacagtan waqtigaa cuni jiray inay lacagtaada ahayd وقتي عنو وعي إن العقد هذا هاي أيه نو ملاين يلا واضعنا وإحنا كم بحسيت أننا كم موقتة حتى شو السعودي جاك صار شقي صي إن أي حد فانو ملاين يا لقسا شيء بيه تنكي شكذي السجاي كوبي الشوطة شكذي نهار كسيجا جاكتها كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أدي جو ملك استا كوبي حبي لشة ودر هنا لجاك صار در ميل والبا ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet.